mudane madaxweyne adiga iyo waftigaa boo idin kama hadnaqayna imaatikiina aan ugu soo sharafteen ee aan loo timaadeen adiga oo muxuu ahaa in badan soo maray dalka oo muxuu ahaa aad iyo aad mataqaanaa muxuu ahaa daalan haddana aad noo timi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sharaf weynna way noo tahay weli wafti intan la eg oo baaxaddan la eg oo halkan ka soo qayb galayna ma jirina waa kii ugu horreeyey. Taasi jaamacadda waxay siinaysaa dardar cusub ayay siinaysaa oo ah muxuu ahaa inay howlaheedii ay waday inay hore u sii wadaan. Waa dhiirigelin weyn ayaanu maanta idinka helnay. Mudane madaxweyne, jaamacadda waxaa la aasaasay 2009kii. Laakiin muddo gaabanba way shaqayn weyday sababtoo ah dhaqaale darro awgeed. Waxaa dib haddana loo sameeyey 2011kii. Waxaana lagu bilaabay 3 klaas oo qolada ay soo dhistay dabadu ama jaaliyadda dabadu ee gobolku ay soo dhiseen. Madaxweynihii hore mudane Siilaanyo ayaa isaguna wuxuu dhisay 3 klaas oo kale iyo hoolkan maanta aynu joogno ee xafladda. Weli jaamacaddu way la tunaysaa xagga dhaqaale, waayo markii hore waxaanu ku heli jirnay dowladda dhexe 150 milyan bishii sanadkii baan 150 milyan ka heli jiray. Marka waxaa la jaray 100 milyan, jaamacadaha kale ee la siiyana waa laga jaray. Laakiin halkaa waxaan u aragnay jaamacadaha kale waa 5,400 iyo arday baa ku jira. Laakiin annagu waa tiro yarnahay. Macallimiinta halkan ka shaqaysaa ma qaataan mushahar. Mushahar ay u xaadiraan bishii ma jirto. Kolba waa wixii la helo ayuunbaa muxuu ahaa la qaybsadaa. Laakiin waxa weeye waa dad muxuu ahaa runtii doonaya jaamacadda inay dhinac taagaan oo aanay maraba liicin oo sidaas muxuu ahaa ku kalsoon oo raalli ku ah inay muxuu ahaa wax dhigaan haddana ay wixii ay helaan oo ay qaataan. Haddii ay muxuu ahaa 4 bilood 100 ka helaan, haddii 200 helaan, warwarna kama qabno. Haddii dhaqaale kasta xumaa ay soo barto inay jaamacaddani ay dib muxuu ahaa u xiranto, warwar kama qabno, waayo dadkeedaa tushay. Ilaahay baan u ducaynaya inuu Ilaahay khayr siiyo macallimiintaas. Waxaa kale oo jirta classeskii way nagu yar yihiin. Halkaas matalan classka caafimaadka ama health science oo kale ilaa 5 qaybood buu qaybsan yahay. 5 qaybood way kala baxayaan, waana 6 class. Qaybood u kala baxaysa. Markaa kaasi waxa weeye uu yaray waxaanu u baahannahay dhismo ballaaran oo muxuu ahaa klaasi ah iyo laabis baan u baahannahay. Xafiisada waxa weeye ma jiraan, muxuu ahaa
halkaas meel yaro muxuu ahaa debwaagta uu la dhigo oo library loogu talagalay, waa isaguna aan library weyn aan ahayn oo muxuu ahaa, ayaa haddana waashmaan kula seexdaa annagana xafiis nu ah. Laba xafiis baa loogu talagalay markii hore. Mid waxa weeye waa qabyo, muxuu ahaa skeldinkii uu dhisan yahay, laakiin finishinkii buu muxuu ahaa la'yahay. Midna waa siisan yahay. Xafiisaduna waxa weeye sidaas weeye, xafiis baana waxaa noo xafiisaa laabreeriga, isla meeshaasna hurda u ah oo kid lagu yaallo oo muxuu ahaa gogoshu taallo, muxuu ahaa waashmaanka ku seexanaya ayaa iyaduna muxuu ahaa jirta. Mudane madaxweyne waxaa kale oo uu madaxweyne hore na siiyey laba bas. Halkan waxa weeye waa aad iyo aad bay u qabowdahay. Markii qabowga badan ee Diisembar iyo waqtiyahaasi ay gaadhaan, ardaydu waxa weeye waxay goor dambe way habsaamaan, waxay yimaadaan goor dambe. Waxay naga caawiyeen inay ardada ka soo guraan magaalada oo halkan keenaan, isla markaa waqtiga roobka had iyo jeer gelinka dambe labada markay tahay ayuunba halkaa daalo, ayuunbay daruurtu mataqaana ka soo horeysaayo. Kabacdina waxa weeye waxay kala xidhaa jaamacadda iyo dadkii. Hadda ma kala xidhato, waxa weeye basaskaasaa soo qaada oo muxuu ahaa ardada keena. Saasaana mataqaana si fiican waxay hagaajisay basaskaasi, waxay noo hagaajiyeen inaanay marraba aanay hakad ku dhicin jaamacadda. Maayarkuna wuxuu noo iibiyey nooha, ayuu noo iibiyey noohadaas. Waxaa lagu qaadaa iyakana macalimiinta oo meesha lagu soo gaarsiiya, waana lagu rawaxiyaa. Inkastoo noohadii maqlabadii bas waa noo fayow yihiin, waa wanaagsan yihiin, laakiin baskii maxaa noohadii way naga fadhidaa. Intaa geerashun baanu geeraynaa, haddana waxa weeye de way naga yara gabowday. Marka iyaduna imika ma shaqayso, run ahaantii ma shaqayso, muxuu ahaa noohadii. Gaayid waxaa saawa aniga oo ah gudoomiyihii jaamacadda, anigu waan lugeeyaa. Markaan halgeysa inuu kaa qabanayana waxaan raacaa bari iyo galbeed dadkaygaasaan lamid ah. Marmar bal aada hargeysa gaala jaamacadaha shirayo waxaanu ku tagnaa anu kuma haynaba gaaliba malihinba mabalihinba mataqaana kuma tagno. Marka taasna waxa weeye gaadiidkuna waxa weeye wacaynka waxa weeye diir ma leh. Geedkii aanu beeraba riyo yaa imanayo muxuu ahaa cunaya. Securitygiina de waa maxaa weeye waa isaguna maaragtay ama qalabkii iile ee dee jaamacadduna isna halisba ku jiraayo. Dee meeshii markay tahay mataqaana meesha cidlada ah yaa waashmaan kuna meel buu ka gelaya dee dhaxanta oo maxaa weeye dhaxantii dabad muxuu ahaa uma joogi karo. Marka xag security ahaan oo jaamacadda ana waxa weeye waa runtii dee waa dhibteeda. Dhinaca kalena waxa weeye geedba waa loo bixi waayey. Hadda waxa weeye alla khayr ha siiyee afhayeenka madaxweynaha ayaa taar noogu soo xiray inaan aragteen muujiye taarkii oo dhirtii noogu soo xiray. Waxaan jecel lahay cid kastoo irbad dhuub noo gelisa inaan xusno, waanan ilaawin. Cid kastoo irbad dhuub noo gelisay ma ilaawi doonay, waxa weeye meel baanu ku qoraynaa. Mudane madaxweyne, ma doonay inaan hadal qasiibadii adiga oo daalan. Dhibaatadaas oo dhami way ka jirtaa jaamacaddu. Wixii aad jaamacaddaas aad nagala qaban karto, waxaan doonaynaa inaad noogu dhawaaqi doonto markay khudbadaada aad dhammayso. Ilaahay ayaa mahadle marka koowaad isugu keen keenay madashan aad iyo aad u baqran ee quruxda badan leh. Innagoo caafimaad qabna, Ilaahay na soo helaysiiyey jaaniskana ina siiyey, ayaa marka hore u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana leeyahay kusoo dhawoo mudane madaxweyne, in badan baanu ku sugaynay, ku saadaalinaynay. Kusoo dhawoo gobolka Sanaag, kuna soo dhawoo jaamacadda Sanaag University. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wasiirada dhammaantood ayaan wada salaamayaa. Xildhibaanada dhammaan waftida la socotay madaxweynaha ayaan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland oo ah galad Ilaahay reer Sanaag, gaar ahaan aanu dheerahay gobollada kale. Waxaan u hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya afka qabanqaabada xaflada, guddida qabanqaabada xaflada, ardayda qalin jebisay maanta, maxaan qoday soo maray halgan aada u dheer oo 4 sano iyo weliba dheeraad ah. Ardaydaas oo isugu jirta dhalinyaro iyo weliba hooyooyin iyo waalidiin aabba ah weliba, waxaana leeyahay hambalyo
hambaliyo ilaahay cilmiga barateen haydu ku anfaco waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aan u mahadcelinayaa una duceynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Sanaag University maamulkaas iyo macallimiintaas oo run ahaantii wax badan u soo dhabar adeegay haddii caafimaadka noqoto aanu qaybta caafimaadka lagu bilaabay baan ahay run ahaantii duruufo adag oo kala duwan bay jaamacadda qaybta caafimaadka qayb walba soo martay u dhabar adeegay macallimiintayada har iyo habeenba noo taagan iyo maamulkaba waan u mahadcelinayaa waana salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda dhammaantood waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh xafladda noogala soo qayb gasheen intaa markan kusoo koobo ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh madaxweynihii jamhuuriyadda maanta noo keenay maxaan kulahdaayay waana ku faraxsannahay boqolkiiba boqol shucuurtayada iyo motivationka iyagana run ahaantii lama qiyaasi karo haddaan nahay ardayda iyo haddaan nahay maxaan kulahdaayay maamulka iyo macalimiintaba intaa markan kasoo gudbo waxaan u mahadcelinayaa waana marnaba ilaabaynin guddida qabanqaabada xafladan run ahaantii dhowr habeen baan halkan 12-12 baa noogu dhacay annagoo doonayna inaanu idinkayna raali gelino haddii aragtaan waxyaabo galdaloola kolle adduunku waxa la 1900 noqdo waa naga raali ahaana samaha waxaan u bareednay oo wax sidaasuna u dhacay intaa markaan ka imaado bulshadayda reer Soomaaliland dhammaantood hal eray unbaan faraya waxaan leeyahay hal eray unbaan ku sii darsanaya waxaan leeyahay reer Soomaaliland martana suloo gudub runtii maanta waxaan dareemaynaa guud ahaan arday iyo macallimiin baa farxad aan soo koobi karin marka koobaad waxaan hambalyeynayaa ardayda ka kala socota labada fakal health science iyo maxayta ICT oo halkan ka qalin jabinaya ama ka qalin qoranaya waxaan leeyahay hambalyo mar labaad hambalyada waxa la wadaaga ardaydaas oo farxadda la qaybsanaya macallimiintoodii iyo maamulkoodii oo muddo 4 sano ah soo wada galay halgan dheer si loo xaqiijiyo hadafka ay maanta soo gaarnay insha Allah ta'ala waxaa kaloo hambalyada gaarsiinaya waalidka oo runtii ardayda garab taagnaa muddo dheer ay soo waxbaraniyeen hadday tahay dhiirigelin iyo hadday tahay dhaqaaleba intaa hadan ka tago hambalyada kaga tago waxaan warbixin yar oo kooban ka bixinayaa ardayda qalin jabisay oo runtii isugu jirta laba kulliyadood tiradoodu waxa weeye 8 ardayba qalin jabiyay dufcadan oo ka kooban labada kulliyadood runtii ardaydani waxay soo mareen 4 sano oo shaqo adaga iyagoo raacayay curriculumka ama manhajka ay dejisay jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo meelaha quseeso waxaan tahay wasaaradda waxbarashada ardaydu waxbarashadoodu waxay ahayd laba gelinna waxay dhigan jireen qaybta tiiriga iyo bay dhigan jireen gelin haddana waxay qaybin jireen qaybta baraadkalka hadday tahay ardayda ICT-ga iyo ardayda kuwa caafimaadka si aanu kor ugu qaadno xirfadooda gacanta qabashada ardaydaas gaar ahaan kuwa caafimaadka waxay caawin jireen oo ka shaqeyn jireen xarumaha caafimaadka gobolka muddo dheer ay soo shaqeynayeen iyo wax ku baran jireen waxay ka mid yihiin cusbitaalka weyn ee dowladda xarumaha MSG-da kala duwan ee maxaatay ay wasaaradda hoostaga cusbitaalka manaha meelahaas ay ku qorayaan inta ka shaqeynayaan marka taas darteed waxaan ku kalsoonahay waxbarashadooda iyo gacantooda bulshada aan hor fadhin waxaan u ballan qaadaynaa ardayda soo saaray waa arday aan ku kalsoonahay wixii ka soo noqda anaga ka mas'uul damaanad qaadayna inta hadaan ka tago warbixinta ardayda kulli waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato macnaheedu haddii aad qalin jabiseen ma aha waxbarashadu waa dhammayseen waxaan leeyahay waxbarashadu maanta idin bilaabantay waxbarashaduna waqti ma laha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi utlub alcilma min almahdi ila allahd mana cilmiga doona oo dalba ilaa dharabta ilaa naxashka macnaha waa suuragal maaha ilmo yar dhashay inuu cilmi doono ama qof dhintay macnaha waa taakiidin weeye inaan cilmiga aan qof ka daalin oo aanu da lahayn runtii waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa ardayda qaar ka mid ah oo waalidiin ahaa iyagoo waalida oo ama hooyooyin ama aabayaala haddana ardayda dhalinyarada ah garab ordeyla tabiyeen oo si gaar ugu mahadnaqaya kuwaas
waayo iyagaynu maanta dhammaantiin marti u nahay. Kadib waxaan soo dhoweynayaa soo dhoweynta ugu ballaadhan, una mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wasiirada la socda. Waan jeclaa inaan dhammaantood magacyadooda tiriyo, laakiin waxaan sidoodan ku sharfayaa insha allah. waxaan u mahadcelinayaa taliyaasha ciidamada qaranka ee bilayska madaxtooyada, waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, waxaan u mahadcelinayaa waan ku raacsanahay saaxiibadayda iga horreeyey afhayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ama madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo rool muuqda ku leh jaamacadda. maanta dee halkan lagama sheegayn, lamana tirinayn waxyaalaha la qabtay, laakiin wax badan oo aanu u baahnayn oo baahidayada ahaa oo weliba primary ahaa ayuu wax badan nagala qabtay. Maga isaga waxaan leenahay hadday intaasi kugu filaan weydo wax kalena oo soo wadnaa insha allah. Aad baad u mahadsantahay, jazaakallah khayr. waxaanu wadnaa kulli aniga waxa culays badan baa la saaray. waxaan u malaynayaa markaan xaalay oo dhan rogrogay tolo maxaa lagugu doortay hal wuxuun baa ii soo baxday baanisi. waxaan ahaa macalinkii maalintii ardaydani ay timid, isku dar labada kuliyadoodba, inkastaan caafimaadka macalimiin macalin u ahaa arday. macalinkii baan ahaa orientationka maalintii halkan soo galay siiyey. waxaa laygu yii maalintana adigaa dardaarankii ugu dambeeyey siinaya. markaa afartaa sano dad aan isla soo halgannay ayay ahaayeen. run ahaan maalintan oo kale koofiyadaha iyo quruxdun baa muuqata, laakiin halganka dheer ama adag ee ardaygu soo maray badanka wax badan xafladaha lagama yidhaahdo. waana sabab xafladahan oo kale waxyaabaha loo dhiirigelinayo loo qabto waxay ka mid tahay inuu qofku ku ilaabo adaygii iyo culayskii badnaa oo intaa kusoo jiray. ardaydu culaysyo badan bay kolley la soo kulmeen dhinaca ayaga iyo dhinaca manhajka iyo wax walba, iyada oo aada loo ilaalinayay tayada uu leeyahay ardayga jaamacadda sanaa ka soo baxaya. wafdiga waxaan la wadaagayaa daymanku inta badan wuu qarsoon yahay, mana muuqdo inta badan ciid iyo waxyaabo kala qariya, laakiin marka la helo wuxuu noqdaa ama waxa muuqda qiimaha uu leeyahay jaamacadda sanaag. haddii aada madaxweyne iyo wasiirayaal ku aragteen inay xoogay dhismeed iska yar dayacan yahay, dadka aanu ku haynaa waxa weeye dad ka qaalisan daymanka. waxaadna ka arki doontaan tayadooda ay gobolka kolley. waanu jeclay inaan dad badan hadalka siino, laakiin maadaama madaxweynu safar dheer soo galay, waxaan ku koobnay madaxda jaamacadda iyo madaxda dowladda nagala soo qayb gashay. kaasi aa darteed waxaa jiri lahaa dad badan oo ka marakici lahaa dhacdooyin ay uga soo joogeen oo ay ardaydani si toosa u qabteen. tusaale yaro fudud haddaan bixiyo, waqtigii abaaruhu ay dhaceen si guud jaamacadda sanaag waxay baxday 23 fiil, annagu mala miidiyadun baananu ka hadline 23 fiil oo aan caafimaad, daawooyin, maxayd waxtar ku gaarsiinaynay goobihii kala duwanaa ee ay ku dhaceen dhibaatooyinku. gurmad caafimaad intii ugu sarreysay la samayn karayay ayaanu samaynay, xataa mararka qaar habeenaanu dhexaynay oo dadka yacni la joogaynay. markaa annagu dhinaca miidiyadun baa nalaga horreeyay. waxtarkayga waxaan u malaynaya dadka gobolka loo og. marka koowaad waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan kaloo u mahadcelinayaa gulihiisa wasiirada, xildhibaanada, isuduwayaasha DG-yada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, afhayeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. waan si gaar ah ugu mahadcelinayo afhayeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag. waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jaamacadda mudane Cali Cabdi Hurre. waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa diimanka jaamacadda kala duwan. waxaan kaloo mahadcelinayaa waalidiinta sharafta mudan. waxaan kaloo mahadcelinayaa macalimiinta quruxdooda in muuqato ee nagu soo dadaalay, ee waqtiga badan na geliyey, ee nala soo shaqeeyey, ee heerkan maanta aanu taaganahay la soo istaajiyey. haddii aan kaga yimaado soo dhoweynta aan madaxweynaha iyo martida noo tihin aan idiin soo dhoweynay, idiin mahadcelinay ee mas-uuliyiintii iga horreeyey iyo macalimiinteydii iyo guddoomiyahaygii iyo dhiimankaygii sheegeen, waxaan doonayaa anigu inaan ku hadlo shucuurta maanta farxaddayada aanu anagu qaarka u leenahay haddaanu nahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Sanaag University. waxaan leeyahay
maanta waa maalin aad nagu weyn. Anigoo matelaya 28 ka arday ee shucuurtoodii maanta dhammaystay. Maanta waa maalin aan u soo wada taagnay oo aan wada sugaynay oo aan wada rajaynay. Maanta waxaa aad iyo aad aan u jeclaan lahaa Xaaji Aadan Secondary School baan ugu ka baxay 104 arday baan kaga baxnay. Waxaan la jeclaan lahaa maanta ardaydii Xaaji Aadan igala baxay oo madaxweynaha ay doonayeen inuu Hargeysa ay kula kulmaan markii uu waan ka waxaan leeyahay idinku waa hadii nasiibkiisu keen siin waayo inaan 4 sano dambeeyo wada qaadano kuwa maanta ku dugsiyada dambe ka soo baxaya ee ka soo baxaya dugsiyada gobolka kuwaas aan insha Allah ayaguna sidaan nasiibka ugu yeelan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland nasiib ugu yeelan doona inuu gurigooda ugu yimaado waxaan si gaar ah u doonayaa inaan shucuurteeda ama taardayahan dhamaanta iyo sidii la taardayay qof soo koobi kara shucuurteeda madaxweynaha aan ku yiraahdo ma jiro maanta halka fadhiya iyo farxad aanu dareemayno waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa oo si gaar ah ugu mahadcelinayaa macallimiinta sharafta mudan macallimiinta waqtiga aanu marxaladda la soo baray jaamacadda ee uu ka sheekeyay diinka dr Mustafa Muuse Axmed uu ka sheekeyay gudoomiyaha jaacadda uu ka sheekeyay Maxamed Xuseen Farjir uu ka sheekeyay waqtiga aanu soo marnay iyo maanta waxa weeyaan qiimaha iyo runtii sharafta iyo cisiga aanu dareemayno waxa weeyaan jeclahay inaan la dareemo waxaan leeyahay kaardey ahaan laba qodob baan idinka balan qaadaynaa hadday tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu maqlayo ardayda afkoodana ku hadlayo maqlayo madaxweyne waxaan kaaga balan qaadaynaa laba qodob reer Sanaag iyo reer Argaabo gaar ahaan reer Argaabana waxaan uga balan qaadaynaa laba qodob qodobka koowaad waxa weeyaan tacliintii iyo waxbarashadii iyo waqtiga iyo taymkii 4 sano ee dheerayd ee ay nageliyeen maamulka macallimiinta iyo mas-uuliyiinta ay nageliyeen waxaan ka balan qaadaynaa inaan reer Argaabo dib ugu soo celinayno aanu ku deeqayno waxaan kaloo ka balan qaadaynaa dhaqtarku wuxuu ka dhawaajiyay dhaqtar Mustafa Amuuse inaan waxbarashadu dhamaan waxaan ka balan qaadaynaa inaan halka waxbarashada ka sii wadi doono oo aan hore u socon doono labada qodob aan uga balan qaadaynaa shacabka Soomaaliland iyo madaxweynaha dalka Soomaaliland waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo hadallo badan oo ay soo sheegay gudoomiyaha jaamacadda uu soo sheegay diinka kulliyadda caafimaadka dhaqtar Mustafa iyo soo sheegay gudoomiyaha kuxigeenkii hore ee jaamacadda Maxamed Xuseen Maxamed waxaan doonaynaa madaxweyne inaad la dareentid duruufaha jaamacadda ka jira ay ku sheegeen gudoomiyaha jaamacadda iyo maamulka jaamacaddu madaxweyne waxaan doonaynaa maanta inaad noo balan qaadid oo aad wax naga qabatid baahiyadka ay noqotay inay gudoomiyuhu ku sheegay oo macallinka ku sheegay oo dhimanka ku sheegay oo ardayda ku sheegay waxaan ku soo koobayaa martida sharafta leh noo timid aad buu maasantiin waalidintana aad buu maasantiin macallimiintuna aad buu maasantiin cid kasta oo xafladan fadhida aad baan idinku mahadcelinaynaa waxaanan laakiin si gaar ah iyagana aanan ilaawayn qolada ama gudidii ka shaqaynaysay xafladda maamulka xafladda ee munaasabadda sidan quruxda badan ee qiimaha badan nooga shaqaysay ee waqtiyada dheer aaday noqoto kowda habeenka ku gaadhisay inay noo sharfaan oo noo qurxiyaan meeshii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu naga furmi lahaa aad baad u mahadsantihiin anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda waxaan rabaa halkan inaan ka maqraati furo in muhiimadda jaamacaddu ay u yeelatay gobolka Sanaag ay tahay ilihii ugu horeeyay ama ilaha ugu xoogga badan ee human resource u ah gobolka gaar ahaan degmada waxa jaamacaddan ka qalinjabiyay tiro gaaraysa 120 arday jaamacaddu waxay lahayd kulliyado kala duwan kulliyadihii ugu horeeyay aan ku aasaasnay waxa ka mid ahaa kulliyadda beeraha ama agriculture sidaad ogtihiin ba gobolkani waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah khayraadka uliba beeraha sidaa ogeed baahi fara badan oo jirtay ayaa waxa weeyaan ay dabooleen ama ay u noqdeen resource kulliyadaha kale waxaa ka mid ah kulliyadda educationka ama waxbarashada waxaa ka mid ah kulliyadda health science waxaa ka mid ah kulliyadda sharciga ama lowga jaamacaddu waxay aasaasantay 2009 ayay bilaabatay laakiin waxaa jiray waqti brief ah oo waxa weeyaan ay hoogaa hanaqaadkeedii uu yara dib u dhacay laakiin muddo kadib 2011 ardaydii bilaawday jaamacadda waxay noqotay inay qalin jabiyaan 2015 iyadoo ay jiraan waliba duruufo aad u fara badan oo ku gadaamnaa jaamacaddu waxay leedahay curriculum-ka
ama structure-ka ay raacdo waxa weeyaan kii wasaaradda waxbarashadu ay dejisay sidoo kale faculty walba tusaale ahaan health science-ka waxa si intimate ah noola socda wasaaradda caafimaadka een haday noqoto imtixaan qaadis tusaale ahaan ardaydan 18-ka ah ee ka qalin jabinaysay health science saddexdii cishe ee ugu dambeysay marka laga yimaado imtixaamadii written paper-ka ahaa ee warqadda ku qornaa waxaa jiray imtixaan gaar ah oo practical-ka ah oo saddex isho oo isku xiga naga qaatay oo macallimiintuna aanay ka seexan ardayduna aanay ka seexan waxaanu maqraati gelinay wasaaradda caafimaadka oo aanu waxa weeyaan imtixaankaasi inuu cadaalad yahay in waxa weeyaan dadkan soo baxaya inay wasaaraddu ka noqoto maqraati oo ogaato inay yihiin dad tayo leh oo waxa weeyaan quality-gooda aanu kontrolnay oo aanu ilaalinay een ardayda qalin jabinaysa ama imika qalin jabisay waxaan rabaa qofku ilmigu ma dhamaado baahma ayaa waxay ahayd hadaanay xadiis daciif ahayn اطلب العلم الى اللح الى المهدي الى اللحد ومعناه دو يحي ان حديث صوما متفق عليه حديث كاس وحويه وحو ان تصيا هلمد علمو ما دمادو علمو ما دمادو وحو ليه ميل او كبلامو لكن وحو ليه ها meel ka bilaama ayuu leeyahay ma la meel uu ku dhamaado intaad nooshahay waxbarasho u diyaar garow mid kalena way jirtaa waajibaadka ku saaran ardayga imika qalin jabiyay ayaa ka fara badan waqtiga alwaajibaatu akthara min alawqaat waqtiga aynu haysano waxaa ka badan waajibka ina saaran hal dardaaran baan idin siinayaa ardaygu markuu qalin jabiyo waxaa markaba ku soo degdegtaa shaqo hel shaqada qofku siduu ku helaa waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah sabir waxaa ku xiga qofkaasi inuu yahay qof edab leh oo sabraya inuu u dadaalo shaqada inuu helo waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah qofku inuu voluntary ku shaqeeyo oo uu ku shaqeeyo si bilaash ah tusaalan idin siinaya nabiyullaahi muusa calayhi salaam isagoo soo galay magaalo qariib ah ayaa waxaa dhacday inuu la kulmay laba dumar ah oo aan waxba markaa qabsanayn halka ceelka dadka kale ay biyaha ka dhaansanaya waxay yiraahdeen qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaau wa abuunaa shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa thumma tawallaa ila adil waxaa dhacday inuu waxa weeyaan u waraabiyey deedna uu ka tegay ilaahay faraj buu u furay islamarkiiba fulantarigu waa muhiim inaad fulantari ku shaqaysaan waxa weeyaan waa waxa ugu horeeya ee aad shaqada saxda ah aad ku heli doontaan haddii alla yidhaahdo madaxweyne waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo guulihii jaamacaddu ay gaadhay jaamacaddu waxyaalahay gaadhay waxaa ka mid ah waxaanu soo saarnay macallimiin educationka ka baxay oo aanu bilaash ugu samaynay inay waxbarashada ku dhammaystaan 10 arday waxaanu soo saarnay sharciyaqaanadaasi maanta waxay ka shaqeeyaan degmada ceergaabo qaarkood waxay ka shaqeeyaan gobolka tagdheer guddoomiyaha maxkamadda ayaa ka mid ah guulaha jaamacaddu aad ayay u fara badan yihiin waxaa inoogu filan tusaale inay jaamacaddu tahay isha qura ee human resource jaamacadaha kalena way jiraan laakiin capacity-ga ugu fiican ayaanu filaynaa inaanu waxa weeyaan aanu haysano jaamacaddu waxay leedahay qorshayaal aanu ku tala galnay inaanu ku fidino fakultiyada waxay nagaga xiran tahay inaanu helno dhismayaal dheeraad ah waxay nagaga xiran tahay inaanu helno macallimiinta tababar in la siiyo ama waxa weeyaan siminaarada aanu waxa weeyaan u helno access fiican taasi waxay qaadaysaa capacity-ga iyo quality-ga macallimiinta inay kor u kacdo ayaanu rajaynaynaa waxaanu ku talagalsannahay isla sanadkan 2019 inaanu gobolka u sameyno research center oo jaamacadda Sanaag ay ka tahay lead research center-kaasi waxyaalo badan oo gobolka waxa weeyaan si guud u haysata ayaanu rajaynaynaa inaanu xalkooda kula wadaagno guddoomiyaha gobolka madaxda si waxa weeyaan xalku ugu fududaado waxaan ku soo gabagabayn doonaa
dardaaranka waalidka waxaan kula dardaarmayaa jaamacadaha gobolka waa diyaar mar walba waxa weeyaan in aqoontii ama aadibad ka heli lahayd inaad ka heshid degmadaadii waxaan kula dardaarmayaa hooyo walba ama aabo walba waxaa laga yaabaa intan halka fadhida maanta ka qalinjabisay in la eegi inay u joogto guriga waxaan rabnaa inaynu jaamacaddeennii ama jaamacadaha gobolka aynu xoogga saarno oo aynu ku dadaalno mudane madaxweyne waa la soo gudbiyey baahiyihii u malayn maayo message-ka jaamacaddu ay gudbisay inuu yahay mid yar in badan ayaa lagu celceliyey duruufaha jaamacaddu ay qabto laakiin waxaan rabaa inaan xoogga saaro maadaama aan chief of academy ahay waxaan xoogga saarayaa jaamacaddu inay hesho dhisme waxbarasho iyo mid lab wixii kale ee waxa weeyaan baahiyana waanu gudbinay laakiin priority waxaa noo ah xafiis inaanu helno kow hambalyo iyo hogol tusaalayn dardaaran iyo bushaaro marka koowaad waan idiin hambalyeynayaa dhammaan ardayda qiimaha badan ee maanta qalinjabinaysa ee runtii soo dhammaystay 12 sano oo dadaal iyo runtii samir iyo dulqaad iyo kalsooni ay ilaahay ku kalsoon yihiina ee maanta qalinjabinaya dhammaantiin marka hore waan idiin hambalyeynayaa dadaalka aad soo gasheen ardayda kasukow waxaan u hambalyeynayaa isla markaana bogaadinayaa waalidiinta qiimaha badan ee maanta ku indhadoogsanaya aragtida ardaydoodii oo qalinjabinaysa waxay riyada aad bilaabeen inay ku riyoodaan inaad qalinjabisaan xilli aydaan idinku riyadaba garanayn ood uulo galaaska ugu horreeya aad gelaysaen oo idaan garanayn qiimaha aqoonta iyo waxay leeyihiin waalidkii maalintaa kula soo bilaabay maantana daawanaya ardaygiisii ama ardayadiisii oo qalinjabinaya waan bogaadinayaa waanan u hambalyeynaya idinkana dushiinna waxaa saaran qofku marka abaal wanaagsan loo soo galo ee dowlad iyo maamul iyo waalid iyo cid walba ay usoo gashay inuu qalbiga ku haya ciddii hawshaa usoo qabatay oo qalbiga hoostiisa ka yidhaahda maalintaan guuleystay maanta kow ka tahay ilaahay u maayo dadaaladaa kala duwan ee kusoo dhex guuleystay waa kii ninkii lahaa laxaad waa baraaray hadduu ii bogsado xooggu hadduu bixiyaha eebahay isugu kay beego abaal badan abaal bara abaal bur iyo dheeraada midba kiisa keen ugu bedeli beerka ka ogsooni marka dhammaantiin dadaaladaa kala duwan idin soo galay ciddii idin gashay inaad xasuunataban marka hore idinku dardaaraya marka labaad waa idi hogol tusaaleynaya waxaad kasoo usoo qalinjabiseen dal idinku filan oo 28-ka maanta qalinjabinaya iyo intii hore uga qalinjabisay iyo inta gobolka sanaag joogtaba khayraadkiisa iyo dowladnimadiisa iyo fursadihiisu ay runtii ku filan yihiin baad usoo qalinjabinaysaa in soo dhawaada dal runtii dadaal ugu jira si walba oo loo hagrado inaanu istaagin oo kor u socdo ilaa uu gaadhayo himilada dalalka dunida horumaray ay ka gaadheen waa ki gabayaageyni lahaa dowladahan wax qaseeqaa wax kaga siiyey nin walba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leebe qorfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteed ha yeeshee quluub wada jirta aqan iyo sheekhowe marka quluubteennaa wada jirta iyo dadaalkaa socda inu ku gaadhaynaa qarankani meesha uu doonayo idinkuna waxaad usoo qalinjabinaysaan dal idinku filan ee hambalya marka hore intaas kadib waxaa laidinku dardaarayaa nolosha markaad soo gashaan maanta waxaad qalinjabinaysaa nolosha jaamacaddii wax la dhiganayay waxaad usoo qalinjabinaysaa nolol kale oo iyadoo lafteedu cashiro iyo imtixaamadeeda leh waxay ku kala duwan yihiin jaamacadda markaad joogto cashir baa lagu baraa markaasaa imtixaan lagaa qaadaa markaasaa natiijada lagu sheegaa noloshaad laakiin maanta soo gelayso imtixaan kaa horeeyo natiijadaa dambaysa imtixaan baa lagaa qaaday waxaa lagaa qaaday samirkaaga adeygaaga dulqaadkaaga wixii aad soo baratay inay run ahaayeen markaasaa natiijada lagu sheegay inaad baastay inaad dhacday waxaan idinku dardaarayaa imtixaamad degdeg aad gali doontaan imtixaamada allah idinku guuleeyo samirka dulqaadka adkaysiga imtixaamada shaqa raadsashada intaba waa imtixaamada ka horeeya inaad ku guuleystaan maalidi rajeyna waa inaad ku guuleysanaysaan gobolka sanaag oo gobolkii facaweynaa awooyaashaad kasoo jeedaan iska wada awooyaatiino waa iska qalinjabinaysaan haddii alla dhabaradayga waa idinku ogahay waana dhammayn doontaan insha allah noloshaa imtixaankaygana waad ka bixi doontaan intaas kadib waxaan idinku sii dardaarayaa nolosha markaad soo gashaan laba noocoo dadaad ugu iman doontaan labadaa nooc waxa weeye nin baa waxaa la yidhaha laba ciyaaloo isgarabjoog u gaadhi soo garab taagay markaasay ku yidhahdeen nu gaadhigii yaa ku iibiyay ninkii watay markaasuu ku yidhi walaalkii baa ii iibshay markaasaa mid wuxuu yidhi baa la yidhaha miyaan yeesho walaal baabuurta ii iibsha kii labaadna wuxuu yidhi miyaan noqdo walaal baabuurta bixiya nolosha markaad qalinjabisaan ama idinkaa noqon doono inaad ku hamidaan miyaan yeesha dal horumariya dal shaqaysa iyo dal wixii qabta ama idinkaa noqonaya miyaan noqdo dadka wax u qabta ummadda horumariya ee mugdiga ka saara iftiinka u saara labadaa hemi waxaan jeclahay ka dambeyn aad yeelataan ugu dambeyn waa idii bishaariinaya waxaan idinku bishaariinayaa waxaad ku beegantaen sanad runtii qiimo badan oo hooda leh oo runtii fursadaha shaqo ay aad dalkeenna ugu tirabadan yihiin
in badan jaamacadaha wax la yiman jiray iyadoo leeyahay idinku shaqada abuurta idinku dadaala iyo fursadaha iyaga gacantooda lagu doonay maanta waxaan idinku hor joogaa ee dawladdu ku bishaareynaysa shaqooyin badan inay hayso oo ilaahay idinku soo xariistay bas waxaad ku soo beegmaysaan sanaday gobolka Sanaag oo kaliya ay dhex yaalaan 330 kaalimood oo barnaamijka shaqo qaran barnaamijka shaqo qaran ma aha mid muruqa dhalinyaradu la dhisayo ama ciidan loo diyaarinayo noqdaan waa mid la doonayo in kun wiil iyo 500 oo gabdhood kunka wiilna lagu xareeyo xarunta darar weyne waxa lagu xareeynaa isdhexgalinta bulshada inaad soo barato gobolada kala dhalinyarada ku nool inaad dalkaaga kala barato ee suugaanta iyo dhaqankii Soomaalidu lahayd iyo reer Soomaaliland gaarka u lahayeen kala barashada dalkiina gobolada degmooyinka geedaha dalka ka baxa sida shaqooyin loo helo kubcinta hiboyinkaaga halabuurka helida iyo sida loo sameeyo fursado shaqo inta hay'adooda caalamiga kuwa loo kala iyo dawladda ee fursado amal bixiya waxa la doonayaa mudeyrka dib in qofku soo baxay isagoo Soomaaliland dhaba ah oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo aqoontiisa kala yaqaan in yar kadib dawladdu inta kuma deynaysa shaqaysiinaysa marka fursada 330 kaalimooda ka faa'iideysta inta dhimanna ka xareysta sidoo kale barita xilliga insha Allah ta'ala halkan aan joogno jaamacadda Sanaag waxa ka socon doona imtixaan 10 kaalimood oo reer Sanaag inta ugu sareysan qaadanayno ardayda marka aan u qaadano gobolka iyo xarumaha dhexe ee dawladda ka shaqeyn doonaana waa shaqaale dhameystiran isla maanta guuleysteen marka barita xilliga ee 28 qalin jabinaya iyo inta kalaba ee 10 kaalimood baa barina Sanaag dhex yaal 330 kaalimood iyo 10 kaalimood 387 macallin oo reer Sanaagina maalin dhaweyd baan magaca u bedelnay oo hagaajinay oo magac waa hore ka tagay shaqada ama iska maqnaa ama lacagtoodu qalad ahayd baanu 137 reer Sanaaga shaqaaleynay oo macallimiin laga dhigay waxa ku xigta in yar kadib waxaan soo deyn doonaa 4 macallin oo kale oo markii kormeerkan dhamineen madaxweynaha u geeyney intii aan isku bedelka u haynay ma aha intii kale wuxuu go'aamiyay 400 oo cusub in la shaqaaleeyo 400 gobolka Sanaag wuxuu kooto u geeyay 4 macallin oo cusub oo asday u soo kala horeeyeen u kala waayaragsanaayeen waxa ku xiga 23 kaalimood oo caafimaad iyo qoondo kale oo iyagana lagu soo daray doonintan ee sanadkan u dhamaan ku dhawaad 549 shaqaale ba gobolka Sanaag oo kaliya ka soo baxay meel dhow oo sanadkan ta kaalay waxaad ku beegmaysan sanad maamul daadejintu si wanaagsan u socoto oo hadii qofka qalin jabiyeyntu gaari soo raaca wargeysa imtixaan ku gali jiray barita xilliga gobolka Sanaag caasimadiisan jaamacadiisan imtixaan ku qaadayna khayraadkii dawladda xarunta dhexe yaalay maanta wuxuu maraya gobolka Sanaag jaamacadii Sanaag ee imtixaamadii wasaaradda maaliyadda madaxtooyada qorsheynta dawladda wixii wasaaradu shaqo ka banaanaaday inaan jaamacadda Sanaag dhexdeeda aan ku qaadnay waa idii hambalyeynaya marka labaadna wufdiga qiimaha badan ee golaha wasiirada kala socda labada gole qaran ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada xubnaha ka jooga madaxda ciidamada qaranka haddii tahay ciidamada qaranka iyo booliska iyo madaxtooyada xubnaha waalidiinta iyo madax dhaqameedka iyo waayeelka ardayda qalin jabinaysa hablayeennamaba dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta qiimaha badan kadib walaalayaal cilmiga waa ka waraysaano qiimaha ilaahay uu yeelay horena waa lagu sheegay halkan waxaan idinku filan inuu ilaahay leeyahay hal yastawi alladiina yaclamuuna walladiina yaclamuun masina samee simayihiin isagoo su-aalna weydiinaya dadka cilmiga u saaxiibka ah cilmiga yeeshay iyo kuwaan cilmiga lahayn cilmigu waa halka la isku dhaafay walaalayaal waxaa ka warqabtaan maanta Jabaan markii qumbla duriya lagu riday intaanay 10 sanadood gaadhin ayay dana dowladdii dumisay ay amaah siinayaan dowladdii qumbla duriya ku riday Mareykanka ahayd bay amaah siinayaan sidoo kale Singapore waa dal aad u yar waa dal ka go'ay 56-kii dalweynaha la yidhaahdo Malaysia ayuu ka go'ay waxaa ka waraysaan malaha khayraad xataa biyaha baddu ka macaanaysta biyo malahayn maal maalma ka mid a madaxweynahoodii hore ayaa ooyey isagoo leh ka ooyaya dhibaatada dalkiisa haysata iyo himilada uu doonayo iyo ku fikirayo waxaa gaadhay markaa in maanta uu sameeyo in ka badan 370 bilyan sanadkii oo macaasha waxaanu ka sameeyaa maskaxdii dadka ayuu ka faa'iiday muug khayraad hoose ma laha laakiin khayraadka caqliga ayuu ka faa'iiday waa tamaantar u baahan nahay
in khayraadka aqligina ku shirka faa'iideeyno oo ku hormartaan khayraad badan dhulka ku duugay waan loo sheega abayaashay ma ka sheegan jiray ilaa ingiriis baa la hadalay ilaa maanta aanu himilo ku fikireyna sidee ugu baran lahayn wax laakiin mid ba ka soo keeyo khayraadka aqliga iyo maskaxda inaan ka faa'iideeyno oo ka maanta inoo muuqda ah isla markaana ah himilada Soomaaliland oo sanad ka bilaabmaysa insha Allah ta'ala jaamacadda mudan madaxweyne markii la aasaasay wafti aan ka mid ahaa xukuumadii hore ee taleen ugu horeeyay oo aan ugu baxnay qaran ururin abaarihii 2012-kii nagu dhacay aniga iyo wasiiradii hore ee Ilhaan Maxamed Jaamac iyo wasiir Geedoole waxaanu hayna qaybti u horeeyay qoloyinkii ka fundraising ka bilaabay jaamacadda sanad uga bilaabay London uga bilaabay baan uheen waxaan aad ugu faraxsanahay mudan madaxweyne dadaalka ay dadaalayaan reer Sanaag ee maanta kuma muuqda ee ka bilaabmay 2012-kii maskaxdooda ku jiray himilada maanta xaqiiqooday iyo riyada dhawooday ee horteena maanta taala mid madaxweyne waxaan arkay reer Sanaag maanta inay tusaale fiican u noqonayaan Soomaaliland sida loogu bushaareeyna oo mudane maxaan ku leeyahay markii geelay uu sheegay in runtii ay noqdeen dad ayaankoodii iyo nasiibkoodii himiladoodii fiicnayd ay maanta noqotay in madaxweynaha nasiib uu helo iyo golaha wasiirada iyo xubnaha golaha wasiirada tirada badan leh inay maanta hor fadhiyaan oo dhageysanayaan maxaan ku raaday guulihiinana arkayaan dhibaatooyinka haystana ay darsayeen oo arkayaan runtii madaxweyne dalkeenu wuxuu u baahan yahay maanta in cuquushaas aynu tusno oo aynu horseed noqono una horseedno in aqligooda laga midh dhaliyo waa runtii himilada iyo talooyinka fiican ee dugu hoggaaminayso ee gaar ahaan barnaamijka shaqo qaran ee hadda aynu bilaabayno runtii waa barnaamij madaxweynaha runtii ka soo burqaday afkaarkiisa iyo maskaxdiisa oo aynu ku garab taaganahay in hadii habeen doonayno inuu xaqiijino idinkuna ahaadna halgalteen oo halganka ka qayb qaadataan oo dadkiina tustaan in maxaan kula maskaxdu ay shaqeynayso maskaxdu ay xubadeli karto maskaxdu ay maxaan kula keenayso awood wax iyo waxaan u baahanahay dhamaantood runtii waxaan waqtiga aad buu kooban yahay waxaan u kacay kaliya waxa ay dhiirigelin iyo hambalyo aan leeyahay dhalinyarada qaljabinaysa ardaydaas ka soo baxday laba faculty ee maxaa caafimaadka iyo maxaan ku raaday engineering waxaan jeedaa ICT-ga iyo dhammaan inta kale dadaalaysaba waan u hambalyeynaa waxaan runtii ku soo dhaweynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sukaalmadi ku habboonayd uu hambalyeynaa ardayda qalinjabisay maanta ee degreega hore ka qaatay Sanaag aad iyo aad baan u hambalyeynaa hambalyo Ilaahay waxaan u rajaynayaa ifsan iyo akhrasan waxaan bogaadinayaa waalidkii ku soo tabay macallimiintii ku soo tabtay gobolka Sanaag madaxdiisa oo heer gobol ah oo ku dadaalay jaamacadda inay heer gasho iyo inay garab galaan ardayda intii taagtooda ah marka waxaan hambalyeynayaa bogaadinayaa waalidkii macallimiintii iyo madaxda gobolka Sanaag iyo dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan waxaan ku bogaadinayaa inay aasaaseen jaamacaddan oo maanta mari u horeeyay ka bislaadeen taas waa hambalyo sharmaarka intuu idin sheegay hay'adda shaqaaluhu waxaan ku dareynaa habluhu ma tagayaan kaam lagu xireynayo 500 hablood goboladooda joogaya waxaanan ogaanaynaa hablahan u qaaleynaynaa gelin mayna dhib badan iyo inay guryahooda ka fogaadaan inagu ixtiraamna dhaqankeena iyo diinteen halkooda gobol gobolba habla isku keenaa aanu ku xabaraynaa tirada imtixaanada loo galaayo waxaan soo ogaanay ragu in aanay hablaha waxba u ogoleyn wariye markay imtixaanka la galaayo ama shaqada doonayaan intaanay xafiiskii gaarinba haddii la raa ardaydu halkaa soo mareen inay gabdhuhu kaga xishoodaan kujada iyo riixa iyo inamada oo doonaya in aan meesha weyn soo marin deetana inantana way ka xishoodaan saalab u rumayso oo faraag fafin karmayso sidaa darteed boqolkiiba soddon imtixaan kastoo la galaayo habla gaar baa looga qaadayaa markay shaqadoodina xafiis gaar ay gelayaan marka shaqadoonayaan hay'adda shaqaaluhu wada gaar iyo xafiis gaar ah u sameeyaysa iswaarkii maayaan inamada iyo ragga xageen maraa bal maanta waxa ay taagan jireen iyo albaabka laga furin oo meel biyo ka cabbi guriga ku noqon jireen meel kasta joogaanba intaana hay'adda shaqaaluhu oo ka heshiinay inay wada mariyaan
qodobka ku saabsan dhalinyarada qalin jabisay ee reer Sanaag hamrida ka bacdi hawshii aad soo gasheen halkan maanta aad timaadeen waxaan ka doonayaa laba qodob. Maanta waxaa tahay dad digri qaatay oo digriga macnaheedu waa xil baa qaadeen, xil qaran baa qaadeen. Waxaan doonayaa gobolka Sanaag iyo qarankaba marka aad hawl qabanaysaan inaad u fikirtaan heer qaran. Gobolka dhexdiisa inaad u eegtaan sinaan iyo cadaalad. Sanaag mar walba ka cabtaa dowladda dhexe. Nayar Ismaaciil waa joogaa ruux cadaadi ahoo markiisa gartiisa qaar filaa baa dhigtay. Markii hore wuxuu nooga faanaa boqolkiiba sodon iyo sideed baan nahay dhulka. Wixii dalka lagu leeyahay sodon iyo sideed baan doonayna. Waa ku celi cuna dalka u khayraad badan baan nahay. Nin walba annaga nin oo annaga maarmi karaa ma jiro. Annagaa noo baahantihiin. Waxay wax aan doonayna. Marka gobolka waa ka cabataa, wuxuu ka cabdaa dowladda dhexe. Waxaan doonayaa inaad ardaydiina noqotaan qaar u warhaya gobol walba wax ka jira. Gobol walba saas u cabda. Marka waxaan doonayaa inay aqoontiinu kor u kacdo ood gobol wal iyo tuulo walo dalkaaba wax ka jira ogaataan. Dabeetana aa u xaq soortaan markaad talinaysaan ama wax naqdaysaan ama xilba haysaan. Sanaag waxay u baahan tahay xaq gudaheeda ah oo fara badan. Waxaad beelo badan baad dadka beelo u qaybsameen. Sagaal beelood way ku dulmayeen, afar beelood waa waxooga. Cadaaladaadi waa waa cadaaladaana si walba loo eego. Daadii naa yar, daadii hore waa yara way dhahdaan maa dhaqaajay anudaashay hore. Waa gobolka dhexdiisa u baahan in cadaalad loo eego. Dimuqraadiyaddu laba tiir bay ku taagantahay. Halka loo batay la raaco, dadka laga badan yahay in xuquuqda la siiyo. Haddii kale dimuqraadiyad maaha waa dictator majority. Taana waa la isku dilaa. Markaa dimuqraadiyadii beelay noqotay doorashadii beelay noqdeen haddii beelihii xogay tar fac batay ay beelihii fac yaraaday ku duulaan dimuqraadiyadda iyo cadaaladda xagga Ilaahay toona nooga socon mayso. Laba walaalaha midda tarbaya midda tartiisu gaabanaysa. Markaa sagaal beelood waa gobolka ugu badan beelaha aan tirada badnayn. Cabasha badanna way ka taagantay. Eliya inkaarina weynay. Ee waxaan akhriyaynaa nagu socon maayo. Odayaasha horataa hayana way dhahday mana fuliyaan Ismaaciil kamid yihiin idinka aad ka rabeen fulisaan. Oo berita imtixaanka la qaadayo meyarka iyo barasaabka iyo sharma arko ha ku sii deyn oo dhaxal gelin horta beelaha laga xoog badan hoos u eega oo wuxuu wax ka siiya xana soo saaray. Taasina gobolna ka yimid. Marka xeel qaran baa la joogaa. Warbixin baa la siinayaa in la imika mas-uuliyiin baa tiiday. Digri waa qaadateen, jaamacaddii baan joognaa, waa halkii dalka aqoonta ugu haysay warbixin yar oo safarkayga iyo shaqadayda aan aadin sheego. Oo aan doonayana wax kala qabataan. Dhibaatooyinka soo baxay. Marka Bariga Galbeed uu maro, Soomaaliland dadkeedii kalsoonidu waa ka luntay. Qofka reer miyiga ah ee geerisa raacda, ee cirkuna soo qafu yahay, ciiduna gogol u tahay, ee roobka iyo dhaxanta iyo buuraha wasaa ku maraayay wuxuu qof qab weyn oo aan baryootabin oo aan cabanin. Bari iyo Galbeed waxaynu qaadanay wax lala cabatay oo qofkii aroortiintu toosay yaa waxay tara maxaa waxa lay tari waayay maxaa waa cid baan leeyahay mise inuu yahda mooyaan aroor horta bini aadma tan maxaad qaban kartaa. Waxaan doonay inaan soo celino kalsoonidi. Dhaqankaasi wuxuu naga abuurmay 70 sano u dambeeyey oo aynu kor u eegayna hay-ad. Hay-adda cid ka mucaashara ma hayno. Hay-addu waa hana dhiman hana noolaan qabkan uu kaa dilaya. Waxaan doonayaa arrintaa inaynu ka qaadno xagga kalsoonida. Ma jiro dal hore ugu maray hay-addii waxay siisay. Ma jiro dal hore ugu maray dowlad kale oo mushaarka ciidankeeda iyo shaqaalaheeda ciidankeeda u siisay. Hadday ciidan lacag lagu sii deynayo ku hore marayso oo nabad ku helayso oo meel ku gaarayso qolada Soomaaliya ee mujtaxaba ay xaruntooda ku gaari lahayd. Lacagtii adduunku baa ku dhamaatay. Balaayiin baa sanad loo la siiyaa. Ciidankaa loo masruufaa, shaqaalaha loo masruufaa, madaxdooda loo masruufaa, badska loogu daraa qax iyo balaayo iyo dhib iyo dil iyo kala yaac unbay ku dambaysay. Waxaan leeyahay waxaan ku dhisnay tan shirarkii u horreeyey laba sidood bay bilaabeen. Mid wuxuu ahaa mid hogaamin iyo siyaasadda iyo ahow wuxuu ka baraabay barbaara boor markaas u maray.
وأشرح لك نقول دورنا يجي قائم مسير لقنا وقولون سيتاجا سينو قيسنا فراسدا كواح كم مهمة وينها شرك أوري يجي إيره وربها نود بس ترى ذي النبضين توه كبر عم يقبل كسناء إيوه دور سوا قارن إيوه قا إيمانين أيه رجع حبته سكوت ده أيه أو دلك سكان أحد عايز تكال كم دكان قول كان أنا قول كان أنا كلعين أيه أنت سوي ما دين iyagoo oo dhibaatada ugu culusay ay ka dhacday dhexdooda iyadoo ciid rag aan qaban oo ay haadi u yiman oo ay gobolada kale u soo gurban oo ay guurto u yimanin oo aan burca iyo barbara iyo dhexreegayno ayay tiimada waxay sameeyeen wax la dan wadaag bari dhibaatana waa isugu atimada afartii ay intii halka degtaaba ragii de arintan ku jiray barba ka noolo jooga waxa la ila peace building ee imika jaamacadaha laga dhigo ee PhD lagu qaato halkan ay ka bilaabeen odayaasha reer sare waa ay ku guuleysteen iyagoo isku duubana waxay yimaadeen shirkii boorabe oo bari ah oo sanaaga oo hal cod ay soo galeen shirkii boorabe su'aalad wax lagu qabay lagu saay arintaa waxaan doonaa inaan sii fulino inaan isku qabsano oo sanaag weeri nabadaas way sii tabaysay oo dushan heshiis baan ka nahay baadina waa kala socota magaaladana waa dhex martaa haddana olka galaaskooda fadhiya iyo labada xafiiska jooga iyo labada baacmisra oo shaahinaya hoostana waa ka oro nin baa yiri sanaag iyada isku firan iyada isku maqan inaan isbaqnaan shaabeesh ka saar rabar doonina waayo maxaanu sanaag saaga doonina waa dalkii ugu weynaa ee waa gobolkii dalka ugu weynaa waa gobolkii ugu khayraadka badnaa haddana isagu noo caafimaadin oo lu midoobin oolu isagoo sanaaga oo midaysan oo caqligooda iyo qalbigooda niyadda iyo laabta iska siiya aanay imanin dee dalkii kale jiidi kari maayo gobolada kale oo jiidi karaay boqolkiiba 8 iyo 30 dalkii aad jiidi kari mayno haddaanu gudihiisa aad iyo aad xabiib isaga noqonin taana dhalinyarada ka doorayay odayaashii hore way fuliyeen aabbayaashiin dowladda ku duntay colaadka ayaa dhexmartay dalka dubay way ka heshiyeen way ka dhiseen ilaa heer bay keenay dee wayna ka qaadanay heerkii horumarinta iyo walaalta idinku la sameysaan odayaan Ismaaciil iyo odayaasha daad uu ku soo eegin intoodu way qabtay 7-8 sano ayay hawsha wadeen karigood idinka idin taala idinku reesanaay waxyaalaha iga hor imaaday hadda shalalka waxa weey dadka tuunka ku dhacay ka soo bilow Seyra ilaa halkan magaalada imanaysa waa lagu sacbiray oo lagu soo weeyay madaxweyne in badan baa maray hal cudur baa doonayaa inuu ka saaro magaalooyinka oo meelba tuulo walba taala haday tuulo laba walaal way degan yihiin ma hayl maadir oo laba xoodi oo muddo afar dirgood ka dhisto oo caawo u timaado wuxuu korayaa beeb laayo faqwaan ayaa kula doonayaa gaar baan doonayaa kula shiro waa cudur lagu dhacay kolesoor sawaay kolesoor ayaa waftiga ka arunta kale oo aftu yahay waxaan doonayaa wasiirka soo noqon inuu ka haro alkari oo xukun sheego markaas aad dadku hadda waxaad ii sheegtay barinta wasiirka aanu tagaya waa ka hawsha ilaayo de arun karigay ma wadi karo aad u hadu wax doontay ee faq kula doonaya taa tan waqti badan baa waxa gaal u ah faq magaalo qura ah ergaa biyo way doonaysa maxay kala kala faqaysa ergaa waxay doonaysa cusbitaal iyo daway way doonaysa maxay goor ugu faqaysa ergaa waxay doonaysaa maxkamad kala saarta gartooda oo cadaalad u qaada maxay qaar gaar ay u sheegaysaa ergaa waxay doonaysaa booliska magaalada walaal tuuga iyo ninka dalka qabta mani baa gaar u doonay heer gaar ah helaya maxaa u kala faqaysaa ergaaba waxay doonaysaa wadooyin iyo jaamacad iyo iskuul maxay u kala faqaysaa ee loonaya caawin reeban baashiraay kulkaasa kaaga darana waxaan arintii ugu sheegaya haday odayaashi la yaab malaha haday dagaaladii iyo wixii dhacay jiifajifa ka soo dhiseen oo kay wax jiray aabihii xid walaalkay xid ila dowlad xogo meel bad ku dhashay bay joogay ay talaabada soo dhiseen idinku dhalinyaro wax rabaa halka inaan ka qaadaano heer gaabo 1 mid kaliya wax la doonayso ilma kala maratay sanaago mid kaliya ah ila dan qura wada leedahay oo hadii kala midna hor u socon kara baahay oo ay ugu soo horeeyaan aan la oranin beesha reer baa badan alaab soo siiyay ilaa kaasa uu aqli badan leh heerka yar kaano hormaray markaas ma wax gaari kara intaan dhalinyaradan leh hal qodob oo kala soo baxay oo san dhalinyara oo doonayeen bedelo mustaqbalka waxa weeye qofka dhakhtarka isbitaalka wadada jaamacadda
أمنه وحير قرار واحد موداه إن أن وضق على قاضي أو وضدي مارتي غير باهدا لو يبقى جريه وريا باهدا أركب باهدا بريد إيو قرار يا لك يا وكو يبقى إن حردي لوريه شامع عدد بيه وسبتالك وضضة وحير قرار قرن كحق لوريه قرن كل عالك مشكو كينا إيو أود بالوسي دولده وهياد كرية اللي يري حوق حق فوري هياد كلام مره نحتركم عفواً كأبو برار أول ور هذا ور تيبسون بتاعي مرحب هذا أنت غير ور حمصنا يا إسكولك معلوك أول ور كنا إسكولك برا تها صوقة وطاوي مرحب لكن دولده أول بلو سين أنا قلت كابو مصوقة وحفيز كابو مصوقة ووري ما كحره وأكو قصبه وأول دولده لو سمست مركا أول دولده واحد ليه أذوق كان oo umada kale xabuur dhaqaale aan horo ugu maray taas dawladda u taala dad waxa garab fulay marka waxa weydiin ashuur garaah qasab taraafikada uu joojinayo marka dambiga soo loo garaahay waa lagu xiray kan kaale waligaa bashii ka rafto waa waxa aad warsad codkaaga u dirtay dawladda doonaysa dadkan maxay rabaan hay waxay aad u dirteen in dawladdu fuliso amniga aqoonta caafimaadka oo iyadu saanka iyo korinta yarato imiga halkan oo kale waxaad deelayaa loo bedelayna in aan danta qara ka lagu qaadaan afar kalaas baan laahay mikrofoonka caalamku ma dhigisanay laba kalaas oo jaacad loo leeyahay madax weyn waxa aad dootar ka raasay kanoo qaadaan madax weyn imka noo sheeg ruuxa saxad dowlad ma waxaan waxa ku filay warqad uu soo diro ninka qaabilsan jaamacadda DK oo barasaab soo saaray oo meel soo saaray taas way naga tabar weynatay dowladdii intaana waanu qabanay intaas way naga tabar weynatay inta ardayda intaas oo baahan tahay dadana ay tahay wasiirka tacliinta isagoo uu la soo ordo golaha wax loogu qabin dalka ee jaamacadda intaas oo baahan tahay loo guuro awoodo ardaygii baa halkan ka calaacalay oo ay wixii aad heshay ma hor ilaahay baa raahan jaamacadda sidee qaranka ay ku leedahay walaalayaal wa in la joojiya guud ahaan qaranka oo dhan taas waxay noqotay booda waxa ma ka socda waxa la taa wadaa loo joojin waxa qaranka loo qaraan maayo dawladdu waxay bartay waxa ma hayno intaalkayga daran hadii dad waa lagu dhibsad ka qaso walaac ka soo saar idin kuma marka walaac isku qabsan la ilaaliyo waxa tiraa war weynaa la busumaasubeed laakiin dalacayta way laga wariyay dadka nin waliba wuxuu saa beere weyn busumaystay magaalooyin kana seesas weyn ba iska diiran xira urka waa walaalahay maseerada xirataa iska wahayso ama wax shaqaala abuura iyo wax la cunay iga soo saar ama cashuur saadiga oo seen waa kulahay ay bixin marka warinka beer marka cashuur sa dhabta ah ku heshiin lagu soo saaro beerta gabigeedu waa 4 sano qiimeed ku dhamaanaya deerka gabigeedu waa 4 sano kaga carraya maxaanu furin karnaa marka bruska soo diraa hala qabto walaahi bilaa mid xun reebul bujjo agoontana muxuu sheeganaya odiga weyn muxuu guris koray waxa jigaa taabtay deerkiisi waxa jigaa rugisi ya taabtay haaj ku cashuur soo bixiya si aan kuusi tacliin wareegsadii wadaa sir marayna halkan de maanta waa iska aqbalaya mar hadda aad u hadashay wixii leeyahay aan aad baa la isoo dhawiyay aadna waa la isoo dhawiyay aad hore loo warajay laakiin de igama degid baa toorad اسماعيل باع عليها يا الى حلا الى مات جامع عدي وددي تن وحاي شكت حلا ورق ادر كوب شامك عبا واي هي باش ارتو بركا يسقي امن وي هلكا واخ بدن با شيكتان براتي وان شيي وانو ير فقناي اوديغا جامعده ور ما حاو درن مك و خوري صدخ كلاس او واخ بلشي حد ما انت ولا بلاله او غوري sharciiba ku xidhaa waxa wixii dawladdu u sameeyay qandaraas lagu bixiyo ay soo marto oo loo tartaa wax taana xalay u tacsar waxay oo qandaraas waxa mana qaanay anoo managa waxa wahayna qandaraaska waxa qaadaya maamulka halkan jooga barasaabka iyo meyerka iyo diinku cid halkan isba wax ka qabato kuwa ugu wanaagsan ee tayadooda soo maray oo deeso xalaalay oo qandaraas noqotay arrinta qandaraaska halka macallimiintu waxay ka cawdeen meel ay fariistaan ma hayno de macallinka waa yahay sharaf darro in loogu yimaado meel horta xafiiskii guddoomiyaha presidentka maxkamada jaamacadda xafiiskii soo qurux badan iyo qalabkiisa halka dhig xafiiskii macallimiinta ku dar oo dhisan xafiiskii macallimiinta ugu sii qalabka waxa bixisa dawladda Xaaj Ismaaciil tahay isna haqaa waxa la dhigay 400 milyan baa hayo 100 baan la guwayay
كنتم كانت سناق واحد رفقة رأينا وأكبر بردال صحيح يحيك علي انت هسوان انت هكذا البتاة مدنا أراب حكومة لها ديان شيقين بوه مدحوين هاد برسل متشامعات دوحر سلامة قلبها ديان برأي أولو غيرية قال لها كروس رأي سقنا يقوه